السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كشدوات الشانل كان ما أنت حكرسل لنا قديدة إلا ماها اللي حبلوض إلا أي شان بلوض إيو حي كوين مركا قدارتنا أنت سمسل لنا إيو قدار كالي قدارت الدبن دي بايدن كانت سدونا إن شاء الله إيو حي كلا قدر دونا إنت نيادرو إنا دي شرطة كم حواي كاروتو تن وبردد عادي إهيد تن وبردد معان مركا تن هذا كور دور فيديو أيام كسمي عن أنتوا يمكن الماء سوق شو مثلا قبل أسوي دين برد هذا معان محيط هاي إن والله أنا برد هذا معان لو كصاع سويت بتوتال ده هو ده ماذا قربها ودن كإن لقيها لنا ما قرنا عيو لكن إن وبرد هذا أنا كلا ويك معان تهاي وين جذوزين تهاي سيد هل كان أول جذوزين تهاي أي هوس من أول جذوزين تهاي مثلا وحارب أنا كتير هاي بعشق قبل أسوي دين وتأسس كل جذوزين تهاي وين معان تو حارب تكسر مثلا كرتا شو هذا الماء عادي جرور شو درسان كرتا دبان كرتا يا سيد برلدان كلا بنتي لا في قال بنتي لا يري ريو كلا لون شيلو كلا الماء واسيسن كرتا مرق وين معان تأيد إيه معان يا خو مبهنا إذا إيه سيد مرق كيو كلا معان تهاي مرقا برلدان أنت بدن الماء على سيستا باشا يا بحر الماء على سيستا إن أذن وعيلان وبردان لفتي ذوي كعيلان لكن ترى عدن كحيلة هم إن عدن كوي كسي فإذا بدن تاعي ومركز تو إلما هو حوض الكرناي والبطر على جمهر يبقى إيد إيه كارو تدا كارو تكون معايا إذن ومعايا مركز إلما يحوي معنا نعيان وما بحلنا وح كلو قدرتك بيحكي كلو مركز أما بريز أكو كرسنا يصير أقل مشي يعني مركز إن شاء الله تذكر بين إني أقعدان بردان معان een Soomaaliya ma laga hala walaal ma sheegi karo su'aashaas way ugu soo noqnoqotay Soomaali maxaa lagu dhahaa Soomaali aniga bardhe macaan oo ka sadan xitaa halkan jooga bardhe macaan bay iska dhahan laakiin laasi muddo in laga hala oo maleenaya haddii tan kala laga hala waa khasabtan in laga helaayo marka insha Allah waa wada fiiqayna waa isku karinayna qudaar kala markay ayaga si fiican u bislaadaan ayaan waxa uga dari doonaa vegetable kala ayaan korka uga sii dari doonaa een maanta ima yaallo bariis waxaa ku karnaa marka sareen sareenka ugu shiidaya bo sareenka ayaan markasta bariis ugu daraa soo ma markasta waxaa ugu daraa bariis laakiin ana waxaan dadka ay marba wax ugu daraa mar waxaa ugu darsha ugu daraa maxaa misirta gududan mar waxaa ugu daraa digir mar waxaan ugu daraa markasta bariis uguma daro marba wixii markaas is leeyahay amay wax gal u yihiin oo kale marka insha Allah maanta xogaa yar oo sareen ugu karnaaya haddii ilaahay idmo tookada dambana xalgabaana bariis ugu kariyo misirta duu iga dhammaata awl misirti oo Ethiopianka cuntada ku sameystaan oo kale taasa kale marmar ugu dir jir aad u jecel yihiin marka wixii maadaama la wada shiidayo oo cuntadii ay shiidmayso ayaga ma dareemayaan oo laakiin nafaqo ahaan kul dugdugayn soo ma cunto kala duwan inay tahay ayaa fiican oo markasta inaan meel bariis un la siiyo xogaa marka insha Allah waa isku soo laabanaynaa qudarta dhinaca soo fiiqanaynaa insha Allah fiidaha qaybta dambe isku arki doonaa baradhada soo jirnay labadii nooc tii macaan oo tas guudan tii kalena waa tan ay kaarootki insha Allah haddii digsiga dabka saarto digsigan ku shubayaa waa isku soo noqonaynaa marka qudarta san hadhu ku daraaya marka qudartan iyada karis badan ma dooneyso waa frozen marka taas si fiican u karsanto oo bislaato ayaan ku darayaa waxaan ku daraa iyada iyo wili waxaan ku darayaa hadii ilaahay noo raaxo sarenkan een soo raadaa waxa idinka ilaawi hadda ilmo yar seenaysa sarena oo shiidin adig wixii 7 bilood ama 9 bilood ka weyn 9 bilood ka dhe ilmaha ka weyn oo kala hadda u shiidaysid ugu dar sarenka laakiin wixii 6 bilood iyo 4 bilood sarena oo darin bariis ugu dar bariiska ayaa u jilicsan sa jeclahay waxaaba jilicsan iska gabaahayn ama qudarta bas boo u shiidin hadda ilmaha oo 4 bilood ama 6 bilood waxaaba uga darin qudarta kale oo u shiida ku filan soo ma lakaan ilmay waa weyn waayo cunigteed hadda uu yar baaba dhowr toban bilood jirta iyada marka u karnaaya qada ahaan aan laftiga wax badan uguma daraayo waa intaa yartaa waxaa ugu daraya waa hal qaad cama marka waxaa rabaa xoogaa inay adkayso meel baan u dhigayaa marka insha Allah dhowr bari cuntaa marka iyada ilka badan ma lahan barnada iyo waa siinaa marka shiilan tahay oo kale iyo hilibkii waxyaabahaas oo kale afar ilig bas ay leedahay marka waxay cuni kartana way cuntaa
tayada caadiga ahoo loo shiilo oo usoo shiido usoo habeeyana waa tan oo iyada waa u shiidaa xoogaa shiido dhexdhexaadan uga dhigi karaa xoogaa waxyar ee raaraamsan karto oo baradhado kale xabaxabad yar inuu ku jirto kale camal ee rugi karto maadaama ilka eelada ilkaana isticmaasho maho. Marka insha allah intaas ayaan ku daraynaa hadhow markaan shiido ayaa idin tusaayaa anko howlo badan ayaa ii yaala mashquul ayaa iska ahay ma rabo maanta inaan fiidiyoga aan hadda kaamera digsiga idin kor geeyo marka insha allah biyo unbaa ku daray way karsamayaan hadhowna saliidyar iyo cusbo yar unbaa ku daraa wax kaloo idinka dambeeyaan ku daraa malahan. Inta qaadi karsan saxara hilibka aan iska xir hadda waxaan ku darayaa wax yar oo cusba ah waan ku daray sarreenkii iyo galleydii maldhahay baashaas galleydii iyo kaarootka dhudhuubnaa iyo taasna waxaa waaye digirta cagaaran digirta cagaaran magac kale uma kasaay marka haddana isku karaan u baahantidaa seed insha allah markay bislaadaana waa shiidanaynaa. Hadda waa soo shiidanay cuntadii wakaas intaas oo inta hadda maanta insha allah intaa rabo inaan fridgeka gashadana waa tana soo habeeyadana insha allah waa idin soo badin doonaa fiidiyaasha cuntada gabdho badan ayaa iga soo codsadeen dhehan soo bada bayoy fiidiyaasha ilmaha cuntada ay ku cayilaan ilmaha iyo dadka waaweyn ba waxay ku cayilaan insha allah waa inoo soo wada fiidiyaal badan subscribe dhaha la socda channelkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.